ma dhignaa qasaanada qorigiyo rasaastoo ma samaysanaa qaran naga jira qiyaanada qabyaaladu waa habay soomaalida caadeysatay taasoo ay muddo dheer ku soo dhaqmayeen kaasi oo lagu amaanayo qoys ama qabiil halka mid kalena lagu yasaayo laguna fogeynayo soomaalidu ku dhaqanka qabyaaladda waa mid ku faanta dhaqankani ayaa mararka qaar sababa dagaalo colaado iyo kala guur ku dhaca laba qabiil oo meel wada yaala waxa ayna lidi ku tahay qaranimada marka loo kuurgalo xaaladda dhabta ah ee ay ku yeelatay dhallinyarta jaamacadaha ka baxday ee aan shaqo helin waxa ay ku sheegayaan inay aqoonti iyo cilmigii iyo shahaadooyinka ay barteen aan lagu howlgelinaynin badanaa nidaamka shaqo helistu noqday mid reer hebel ku salaysan waa kan garyaqaan Muxyiddiin Awowo oo sharaxaya dhibaatooyinka laga dhaxlo qabyaalada iyo sida lagaga bixi karo qabiil iyo waxa kala jira qabyaalad qabiilka waa la ogoliyo oo qof kastaa wuxuu ka soo jeedaa dee qabiil laakiin qabyaaladan la ogolayn su'aal kale oo noo maxaa dhiirigelinaya qabiilka waxaan u jeedaa qabyaaladda maxaa dhiirigelinaya qabyaaladda waxa dhiirigelinaya number 1 dadkii oo qabyaalad lagu shaqaaleysiinayo maadaama dhalinyartii ka soo baxday jaamacadaha lagu shaqaaleysiinayo qabiil qof kastaana wuxuu dabagelinayaa qabiilkiisii ama mas-uulka uu ka soo jeeday waxaan jecelahay in lagaga baxo qabiilka waxaan u jeedaa qabyaaladda in qof kastaba la weydiiyo maxaad soo baratay number 1 laba shahaadeed sidataa ma ku soo bixi kartaa fiilkan fiilkaagii ma yahay asbaabaha la weydiiyo qurux badan halka qofka inta gacanta la qabto la dul keenayo shaqadii isagoo aan shaqadii u lahayn khibrad aqoon waaya aragnimo asbaabahaas taasna waa ta sababtay in ay shaqaalaheedu noqdaan shaqaale fadhiida maadaama shaqadan toosba aan u garanayn waxaan kaga bixi karnaa inagoo dhiirigelinna in ay dhalinyartu isdhex gasho integration of jail ama integration the youth in dhalinyartu wax isdhex gasho waxaan kaga bixi karnaa iyadoo aqoontii la isdhexway aqoontii la dhiirigeliyo waxaan kaga bixi karnaa iyada oo la qabto wacyigelinno lagaga hadlayo qabyaaladda sidoo kale waxaa dhibaatada qabyaaladda maanse ku cabiraysa hal abuurad maariya mukhtaar xaaji xasan bal u fiirso qaylada dhalinteena qayrada bal qiyaas dhibaatada ay qabyaaladi leedahay hooyooyinka qalan bal u fiirso qaylada qaxarkiyo dhibaatada bal qiyaas wanaag iyo nabad iyo qaboobaha ay qabyaaladi leedahay qabyaaladi xal maaha qaaradaha ma gaadhnaa qayrkeen ma dhaafnaa qiyaaslii adduunyada ma la qaybsanaa heer qoqob ma iska daynaa qumanaan amuuraha maisla wada qorshaynaa qaladkiiyo gafkii dhaca ma ka yeelanaa quus qorshayaal adduuniyo xilal maisla qabanaa qafladiyo xanuunkiyo ma dhignaa qasaanada qorigiyo rasaastoo ma samaysanaa qaran naga jira qiyaanada haddaba diinteenna suuban ee islaamku maxay ka qabtaa qabyaaladda waa kan sheekh cabdirasaaq diheeye يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم الله سبحانه وتعالى وحو كتاب كيسا إنه الشيغي استقوى مركزي نلاح الله يا وحو نوت النامي الله سبحانه وتعالى سيدا عيد وحويا أنكو حسن in waxa weeyaan ummadan ilaahay subhanahu wa ta'ala uu sameeyay qaybiyo iyo markaasi qabaa'il si ay markaasi ay isku gartaan alla subhanahu wa ta'ala waxa uu sii raaciyay marka uu shucuub iyo qabaa'il inoo kala saaray si markaasi la isku garto waxa weeyaan dadku ay isku xiriiriyaan qof walba haybta iyo waxa weeyaan qaybta uu ka soo jeedo u garto ayuu Alla subxaanahu wa ta'aala waxa uu yiri
إن أكرمكم عند الله أتقاكم وحيدينكو كرامة في عن وإيدينكو وناكسن إلى هاي أكتيسة كإيدينكو التقوى بدن لإيدينكو عبسيدة بدن لي الله سبحانه وتعالى مؤرن وحيدينكو وناكسن وإيدينكو في عن كين أولان دايريسن مركاسي حق قبيلهان إن مركاسي آيادن وحينو وحوين إنو كفا إذي سننا الله سبحانه وتعالى وينو عديي إن أي مركاسي حاران تهي أي دين تين وحوين صوبني أي حاران كدكتي إن مركاسي وحوين قبيالة دا وحوين لإسكو قفانو وقدم بين هالابور محمد وايه لي ناصر باري عبد الله أي شرح يا دبات دا قبيالة دا إن bulshada anigu waxaan oran lahaa ama dadka ka masuulka ah mid iyo laba waxba kama bedelayaan anigu waxaan oran lahaa manhajka aan waxbarashada lagu daro saameynta iyo dhibaatooyinka ay leedahay qabyaaladu qabyaaladu waa qarmoon ay cid kasta qirayso in qabyaalaha heensaynaya qorshe ma laha ma oran karaan aniguna waa ki awaankii weynaan lahaa timacadana وكي الله هدوك سمالي قبيالي واحد دمي سموياني مكا قبيالو دولا ليال برتنا لكتب اوكسون تهين هدين اسكد دين لهين وحن هوا بغلك وبغل اينا اينا هورمر الدونكا اي اخيرا بهنا انقاري لهين وعبد الرشيد محمود محمد يسور قاضي احمد قني تلفيشن كعالمي جايستار تيفي هرقيسا